عند التعريض بتاعي اللي هي 8 مارس لا بد يكون هي كوي لا باتنكا وحان سو غارني مغالده غربهاري اي غوبلك غدو سيده لا لا ودا سقدو بري دمبنا حالت بني ادمو او ادو درن اي كتاغني قيلدان تاس كسو ييريسا ودهان دلكا gaar ahaan gobolka gedo oo aan maanta ku sugannahay ayaan u soo safarnay gobolka gedo wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn dalka wuxuuna ku fadhiyaa qiyaas 85 km oo isku wareega 850 oo km isku wareega dadka waxaa lagu qiyaasaa 580,000 oo ruux inta la rumaysan yahay dadka ku nool gobolka xaaladaha bini'aadamnimo ay ugu daran tahay cunto yarida marka laga tago oo dalka guud ahaan intiis ka jirta biyo la'aan daran oo dad iyo dunyaba saameysay iyo caabuqa COVID-19 oo adduunkana guud ahaan dalqan geliyay Soomaaliyana ay ka mid tahay gobolkan dadkii uu saameeyey. Gobolka degmooyinka ay saameeyeen biyo la'aanta sida aan ka warqabno Ceelwaaq, Baardheere, Baladxaawo, Doolow, Galbahaare, Luuq iyo degmooyinka fiilooyinka hoostaga waxaan maanta annagoo ku sugan halkan idinla qaybsanaynaa waxyaabihii idin soo gaaray oo duruufahaas adag ay idinku saameeyeen. Waxaan si dhow ula soconnaa maalin walba wararka ka imaanayay xaaladaha biyo la'aanta daran oo dad iyo dunyaba saameysay. Dowladduna waxa ay xoog geeday isugu geysay sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladahaas adag ee halkan ka jira. Waa xanuun aad u daran runtii in biyo loo dhinto, biyo la'aan loo dhinto. Waa xanuun aad u daran in qaarkeen dadkeenna ay haraadkaas u dhimanayeen dunyadana ku dar. Waxaa maalmahan howlgalayay guddi dowladda jamhuuriyadda federaalka ee u xil saartay xaaladda bini'aadamnimo ee dalka ka jirta, gaar ahaan tan gobolka gedo. Waxaana ku hawlanayn sidii loo soo gaarsiin lahaa biyo dhaaminta annagoo og in mutadawiciin muxsiniin ilaahay waxsiiyey ay sii bilaabeen biyo dhaaminta meelaha ugu dardaran iyo mu'asasaad khayriyaad ka shaqeeya gobolka iyo hay-adaha NGO-yada ee gobolka ka tirsan. Intaas sidoo kale waxaan halkan maanta rabnaa inaan uga qayb qaadano biyo dhaamin sida wasiirku xagga ku sheegay.
gobolka hore dawladdu waa u soo gaartay meelo ka mid ah sida guddigeennii hore oo wasiir Dube iyo ay ka imaadeen. Xaaladda caafimaad iyo cunto yaridana wasaaradda caafimaadka iyo gargaarka ugu xil saaranna ay weli ka wado. Haatanna magaalada Ballansxaawo ay ku sugan tahay qayb raashiina oo guddigii markaas la magacaabay ay wasaaradda gargaarka soo dirtay. Gobolkaanna waxaa jooga isuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Gedo Jubbaland oo ah halkii ugu horreysay ee aan qalinkayga ku magacaabo si xaaladda bini'aadamnimo ay si uu loola socdo. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo guddiga qaran ee gurmadka degdega ah dadaalkaas ay sameeyeen waxaa laga jawaabay xaaladda bini'aadamnimo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la'aanta soo gaaray. Waxaa si gaar ah wasaaradda gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyaa inaan u fududeyno qurbajoog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Mareykanka magaalada Minneapolis ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together oo dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan duruufaha ay ku sugan yihiinna ay la qaybsadaan. Madaxii hay-adda Cabdishakuur ayaa nala socda. Sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oy gacan naga siiyeen abaartii duufaantii gaatay ee gobolada Waqooyi iyo dadkii go'doonka ku jiray ee kunka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudu ee gobolka Bakool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashkan biyo dhaaminta $100,000. Jeebkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen Ilaahay ha u barakeeyo, ha u laba jabaaro Cabdishakuur iyo tiimkiisa dhammaan. Annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini'aadamnimo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo waxay ugu deeqday $100,000 oo biyo dhaamin ah. Waxyaabo nugul baa jira. Shalay waxaan wasiir ka ahaa wasaaradda dhalinyarada isboorti. Waxaan ku qaylin jiray $700,000 iyo in ka badan oo wax isboorti ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waay. Warhooy siyaasadda ha laga dhaaf dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka sii nugul arrimaha bini'aadamnimo iyo wasaaradda aan joogo. Ma rabno intaan in ay siyaasad saamayso. Qof damiir lena maba aha xaalad bini'aadamnimo inuu siyaasadeeyo. Cid alle cindii wax ka geysan karta ayaa wax ka geysanaysa. Meel alla meeshii la gaarsiin karo ayaa la gaarsiinaya iyadoon reer kaliya ahayne. Waxaan laguma qaybsanayo qabiile, waxaa lagu qaybsanaa deegaanada sida ay biyo la'aanta ugu jirto. Waana la is yaqaanaa. Hadda wasiirku wuxuu lahaa wasiir Cabdiraxmaan, halkan biyo la'aan kama jirto. Waa magaalada Garbaare ay hadda joogo. Magaalada dhexdeeda biyo la'aan kama jirto. Laakiin meesha kale biyo la'aanta ka dhex jirto waa la geynaa. Waxaa halkan joogaya agaasimaha waaxda gargaarka Cabdiqafaar Aab. Waxaa kaloo joogaya Xasan iyo Cabdullaahi oo Strong Together ah oo la dhammaystiraya gobolka Gedo, Koonfur iyo Waqooyi, Bari iyo Qoraxsin
gees walba oo lagu ooman yahay inay gaaraan biyo dhaamintaasaan rabna. Waxaan u dhaafaynaa inay la soo dhammaystiraan maamulka gobolka, degmada iyo degmooyinka kale wasiir ku-xigeenka. Sida aan ka ballan qaadnay markii aan isfahamka iyo wada shaqaynta yeelanayna strong together, ayagaa gacmahooda ku bixiya, waxay arkayaanayna ku bixinayaan dadka soo dhiibtayna waxay rabaan dadkii nuglaa oo dadkooda ay ugu talagaleen inay gaartay inay ogaadaan. Taasaan ballan qaadnay annaguna. Lacagtooda waa wataan, jeebkooday ku wataan, ayagaa jooga wakiilada oo looga tagayaa wasiir ku-xigeenka iyo maamulkana waan u sheegnay. Dadir annaga mana magaci dowladda ayaa waxaan rabnaa inaan ku wareejinno kalena wareegno wasiir ku-xigeenka lacagtii dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay soo bixiso. Waxaan rabaa inaan fursadan intaana soo gabagabayn US dollar kalena wareego warqadii aan warqadii ahay warqadaasaa qornay aan ku caddaynayna lacagtan inaan la wareegnay 100,000 ah. 100,000 kun oo kale nimankii wadayna waa noo joogaan, waa noo harahayaan. Ayagaa jeeb ku wata siday sheegtay wasiirku, waxay rabaan wax kasta lagu qabanhaya inay joogaan si ay ugu qanciyaan dadka ay ka soo qaadeen. Thank you.